gargaar ay midig tahay ismahaan odagedi waxyaalo badan baa la yiraahdaa iskaabla oron ha iyo gabdha saaxiibayaal meel kastoo aad ka joogtaa daafaha dunida kusoo dhawaada qormadani kooban ee aynu ku dul istaagi doono dhibaatooyinka iyo weliba sidoo kale hagardaamooyinka dhanka mugdiga u jajireen laga dhexlo siigada siigadu waa caadeys inta badan dhalinyarada soomaaliyeed ay caadeystaan inay gacmahooda isticmaalaan islamarkaasina ay ku biyo baxaan amba ay gacanta iskaga keenaan biyaha haddaba waxaynu qiimeyn doonaa dhibaatooyinka nafta iyo ruuxda iyo xataa diinta leh ee ay sababto siigadu siigadu haddaba waa maxay haddii aynu u fasirno dadka intooda badan aan garanayn iyagu siigada waxaynu ugu fasiri karnaa inay siigadu tahay raaxaysi uu iskaga keenaya ninka ama naagto iyadoo nafteeda ku samaynaysa biyo bax sidaasina ay kaga imanayaan biyuhu haddaba dhibaatooyinka ay leeyihiin siigadu waxaa u qabsantaa mid jireed iyo weliba sidoo kale mid nafeed xataa waxaa soo raaci karta mid dhanka diinta ah oo qofku waxa uu ka fogaanayaa inuu ilaahay si toosa u caabudo ilaa hadh iyo habeen wuxuu gacmaha kula jiraa macsiya siigadu waxay ka dhalataa dareenka ragga oo badan iyo weliba sidoo kale kaasoo ka imaan kara hadalka naagaha ama sidoo kale daawashada sawirada muuqaalada qaqaawan ee dhanka filmaanta galmada xoonxoon iyo wixii lamid a halka dumarkuna intooda badan ay siigeystaan mararka ay ragga la sheekaysanayaan ruux markuu soo qaangaaro waxa uu dareemaa kaasi waxaan isku dayaa in uu xubintiisa taranka tuutuujiyo ama uu taabto halka wiilashu waxay ku ciyaaraan ama ay ku falaadaan geedkooda middaasi ayaa waxa ka dhalanaysa raaxo uu dareemayo waxaana ku biyo baxaya ama wuxuu iska keenayaa biyihii sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu qofku barto islamarkaasina uu ku khafiifo uu mar kastaba la qabsado sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu qofku barto islamarkaasina uu ka maarmi waayo haddaba waxaynu halkani ku falanqayn doonaa islamarkaasina ku dul istaagi doonaa qofku waxyaabaha uu markuu sameeyo siigada uu dareemo iyo weliba sidoo kale sida uu isku debelo jirkiisii dabiiciga ahaa ay uga guurta awooddiisii ilaahay siiyey qofka siigeysta waxa uu inta badan ahaan doonaa mid murugsan iyo weliba sidoo kale qalbi jab la saaxiib ah waayo marka uu falkaasi sameynayo dadka ma soo dhexgeli karo naftiisa ayaa u nacaya siigadu waxay ku badan tahay ragga laakiin dumarka ayaa iyaguna jira inay siigeystaan dumarka kacsiga badan ayaa siigeysta kuwa caadiga ah ama sidoo kale kuwa dhexdhexaadka inta badan suurtagal uma aha inay siigeystaan maxaa yeelay dareenkooda kuma xambaarayo inay siigeystaan ninku marka uu badsado waxay keenaysaa inuu cuntada ka go-o sidoo kalena walwal iyo walbahaar iyo fikir aan dhammaanayn uu ka bixi waayo qofkana waxay ka dhigaysaa mid caata oo hadh iyo habeen naftiisa shaki iyo walwal ka qaba sidoo kale siigada badan ayaa waxay keentaa inuu qofku xaaskiisa ku raaxaysan waayo waayo waxa uu muddo badan gabadh u ahaa islamarkaasi uu isticmaalayay gacantiisa maxaa yeelay gacantiisa amaba sidoo kale cambarka dumarka iskusi ayaa uu arkaaba qofkani qofku markuu gacanta u barto xubintiisa taranka ayaa uu la qabsanayaa inuu hadh iyo habeen toojiyo inta badan haddaba waxyaabaha keena amaba u sababtaa inuu qofku siigeysto waxaa ka mid a qofku inuu badsado daawashada muuqaalada galmada kuwaasi oo ku xambaaraya inuu mar kale gacantiisa tuutuujiyo islamarkaasina markastaba qalbigiisa ay ku xidhnaato wixii uu daawaday isagoo ka fakaraya inuu meel ku sameeyo raadiyo haddaba haddii aad inta badan ku mashquulsan tahay sidaa iskugu dayn lahayd waxaan kuusoo gudbin doonaa xoogo kale oo ku saabsan sidii aad uga fogaan lahayd islamarkaasina aad iskugu dayn lahayd siigada weli saaxiibayaal waxaynu ku jirnaa dhibaatooyinka laga dhexlay ee kala go-a aan lahayn marka uu la qabsado gacantiisa inuu ku biyo baxo sidoo kale waxa uu dareemayaa biyo bax kaasi waa u sahlayn inuu inta badan xaaskiisa ku qanciyo sariirta sidoo kale waxay siigadu keentaa in geedka ninku uu noqdo mid jilicsan islamarkaasina ay gacantu dilooto naagtu waxay ka dhiganaysaa qofku ay ku raaxaysan karto galmada dabiiciga ah iyadoo ka doorbidaysa inay gacanteeda markasta isticmaasho waxay u baahan tahay gacanta in ay ku dhammaystirto xilliga galmada iyada oo isticmaalaysa gacanteeda diin ahaan inta badan culimada soomaalidu waay ka hadlaan islamarkaasina waxay cod yar ku sheegaan inaanay siigadu u wanaagsanayn nafta iyo weliba sidoo kale diinta iyo xataa dhaqanka inta badan qofkaasi waxa uu ka maarmayaa in uu guursado amaba sidoo kale in uu guur galo sababto ah waxa uu uga baahan yahay baa iska yar taasi oo kalifaysa inta badan inaan qofkaasi noqon qof isagu jecel inuu aroos galo qofku marka uu la qabsado caadadani xun waxa uu inta badan ka dhexbaxayaa asxaabtiisa isagoo kali noqonaya taasi oo ku kalifaysa in uu markastaba guriga jooga islamarkaasi uu ku fakaro sidii uu samayn lahaa falkaasi fasho xun
gabagabadii halkan waxaan kugu soo gudbinayaa tallaabooyin kala duwan oo aad u qaadi lahayd sidii aad isugu dayn lahayd caadada si xun adigoo isticmaalaya islamarkaasina ku fakaraya inaad iska dayso. Ugu horreyn, inta badan waxay ka dhalataa in qofku siigeysto islamarkaasina ku keenta siigada. Markuu qofku ku jiro qolkiisa islamarkaasina uu kalyahay, taasi oo ku xambaaraysa inuu shaydaanku ku kallifo inuu gacantiisa isticmaalo. Haddaba waxaad markasta ka dheerataa inaad keliga daawato mobilkaaga ama sidoo kale kombyuutarkaaga adigoo qolka keliga ku xiran. Sidoo kale, inta badan waxaad ku dadaashaa inaad salaadaha ku tukato jamac, sababtoo ah haddii aad salaadaha jamac ku tukato waxaa ka hadhaya shaydaanku inuu ku tashkiiliyo islamarkaasina caadada xumar labaad kugu celiyo. Waxaa jira kumanaan dhalinyaro Soomaali ah oo ku nool daafaha dunida, kuwaasi oo la qabatimay caadada nuxu islamarkaasina haatan qaylo dheer afka furtay, kuwaasi oo la qaaday uga baxaan caadada nifoosha xule. Daawade, haddii aad muuqaalkani daawanayso oo aad ku jirto caadadani, waxaanu kaa codsannaa si caafimaadkaaga iyo weliba sidoo kale shaqsiyadaada caadiga markala dib ugu soo noqoto inaad faraha ka qaaddo islamarkaasina aad noqoto qof ka dheer waxyaabahaasi diinteenna iyo weliba sidoo kale siigeysiga shahwadoo gacanta laysaga keeno waxay diinta ka qabtaa way siigeysigu waa shahwadoo gacanta laysaga keeno waa kutubta fuqahaadana jalda camiir ay u yaqaanaan fajrida camiirata waa ka yidhahdaan marka jalda camiira diintu maxay ka qabtaa hadday tahay mamar mise mar mid shaki kuma jiro akhafu min azina horta zina wuu ka saalan yahay dembiyo wax kastaba zina waa kaga saalan yahay taa khilaafka ma taagna hukayana asal ahaan ma qismu lmubaaxaad ba mise qismu lmaxduuraat wey khilaafkana waxaa sabab u ah qowluhu tacaala waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtaqaa waraa dalika faulaa'ika hum lcaaduun faman ibtaqaa ninkii raadiya waraa dalika labadaa waxaan ahayn oo xaaskiisa iyo addoon uu leeyahay aan ahayn faulaa'ika hum lcaaduuna faman ibtaqaa waraa dalika way culimmadu waxay tafsiirkeeda isku hayaan sababta khilaafka ma waxaa laga hadlahayay furuuj ee aayaddu waxay ka hadlaysaa faman ibtaqaa shay-an min alfuruuji waraa'a dalika oo waraa'a dalikada la sheegaya waa furuuj bay aayaddu ka hadlaysaa mise faman ibtaqaa waraa'a dalika oo qadaa'u shahwa oo dhan ah oon labadaa ahayn bay ka hadlaysaa bimacnaa shay baa la qadarayaa waana waxa usuuliyiintu almuqtadaa ay u yaqaanaan wey waxbaa qadaran faman ibtaqaa qofkii raadiya waraa waa xaaskaagii iyo addoontii aad lahayd waxa uu raadinaya muxuu yahay haddaan nidhaana aan qadarno ma furuuj baa laga hadlayay baan dhahaynaayoo farji baan qadaraynaa mise qadaa'u shahwaa laga hadlayay baan leenahay oo qadaa'u shahwaan qadaraynaa farji haddii la qadarana waa khaas kooban oo masaladii siigeysigu taxriimka soo geli mayso haddii qadaa'u shahwa la qadarana waa ka caamsan yahay oo siigeysigii waa soo gelayaa halkaa way horta sabab ulkhilaafka in taqdiirka laysu khilaafaa sabab kale sababka uu leeyahay waxaan aan sheegay ee usuuliyiintu talabatulcilmigan ula dalleeya hadalkan muqtadaha ay u yaqaanaan muqtaduhu waa hadal qadaran oo qarso xadfan oo la qadarayo siyaaqa hadalka macnaha tamaamkiisana uusan ka maarmin waxay usuuliyiintu isku haystaan haddii muqtado la qadarayo ereyga la qadarayaay ma cumuum buu noqonayaa mise khusuus buu noqonayaa ma lafdiga ugu caamsan ee la heli karaa la qadarayaa mise lafdiga u khaasan baa la qadarayaa waa masale aslan la ysku haysto iyaduna waxay farac ka sii tahay masale kale iyo marka dambe oo taalibku markuu baarayo qaacidada yidhaahdaan ahlilcibratu biawaa'ili lasmaa'i am biawaakhiriha ma waxa ugu yaree magacu ku dhacaash takliibta sharcigu tahay mise waxa ugu badan ee uu ku dhaco masaa'il badan baa galo tahaarada masxa ra'si maxaa kaafina iyo masxa alkhufeyn maxaa ku filan iyo talabulmaai mutayamamkii qadarkee baa ku filan iyo qadarka ugu yarbaa maka ugu badanba masaa'ilka khilaafkooda oo dhan baa qawaaciddan saameynaya intaasi ayaan kusoo gabagabayna daawadayaal qurmadani kooban ee aynu ka diyaarinay dhibaatooyinka laga dhexlo siigada ee maxadhooyinka ah
waxaan idla socodsiinaya qormadan anigoo ah Haaruun Jaamac Xirsi. Intaan kulmi doonno qormatan lamid ah waxaad kaga tegaynaa nabadgelyo.